أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada ahad ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo bilaabay igu sawir iyo inuu dib u indha sarcaadiyo aragtida shacabiga Soomaaliyeed toogtin iyo sawirana bilaabay intuu jiray farmaajaha hadda qaabilaya ururada bulshada 4 sano ee uu madaxweynaha ahaa ee uu sharciyada haystay waxa uu dib u bilaabay siyaasadii igu sawirta mid buka mid baahan iyo mid qarankiisa u qaynay sida dhaqaatiirta la tacaalaya caabuq 19 uu san wiligiis wax wanaagsan u sameeynin farmaajo waxa uu maalmahan bilaabay inuu kulamo la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaas oo uu wiligiis intii uu madaxweynaha ahaa uusan la kulmin wiligiis lama kulmin qof soo socday mid uu isaga rabo mooye wuxuuna xafiiska madaxtooyada u haystaa inuu yahay dukaan uu isaga leeyahay dadka siyaasadda indha-indheeya iyo kuwa isaga ku dhow waxay warbaahinta u sheegeen sababta uu habeen walbo qolo u qaabilayo xilligaani inay tahay kow isagoo raba inuu mar kale siro ra'yul caalamka bulshada Soomaaliyeed labo inuu rabo inuu u dacwoodo una sheego in dadkan oo dhan ay ka galdaran yihiin isaguna uu yahay qofka wanaagsan dalkan la rabo loona baahan yahay inay ku taageeraan ku tumashada dastuurka kireysashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya weerarka mucaaradka qiima dilka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo wax kasta oo xun oo dalkan lagu dhaawici karo saddex inuu hoos u dhigo oo warbaahinta la qaybsado howlaha lagu diirsaday ee ay sida wadajirka ahi uga qabteen magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha iyo midowga badbaado qaran afar inuu yahay naflacaari oo uu rabo inuu ka soo muuqdo laamaha warbaahinta dalka oo qasab uga dhigay inay la joogaan haddiiba uu doqon salaamayo shan iyo inuu rabo inuu dadka u muujiyo inuu sii yahay madaxweyne oo weli joogo xafiiskiisa ayna ka tahay ee arkay xafilla Soomaaliya ayaan weli ku suganahay farmaajo weligiis 4 sano ee tagtay maqaabilin bulshada uu hadda ku orkacsanayo haddana waxay ka tahay daacadarro iyo marin hawaabin aragtida dadka Soomaaliyeed laakiin wuxuusan xusuus u lahayn inay dadka Soomaaliyeed barteen beenta farmaajo dadka sida fiican u yaqaana waxay sugayaan qiyaanada kale ee uu la soo bixi doono maalmahan si uu u fashiliyo howlaha doorashooyinka ee hadda si habsami leh oo u wado ra'iisul wasaare Roble dalka oo durbaba guulo waaweyn ka gaaray arrimahaasi maadaama ciidamadii dhufaysyada kaga jiray magaalada Muqdisho oo gabi ahaanba bannaanka u saaray waxaana laga cabsi qabaa in mar kale khiyaano culus oo la soo baxo dad badani waxay la socdaan in ay ka ruqaansadeen ciidankii badbaado qaran magaalada caasimada Muqdisho oo ay ku noqdeen goobihii difaaca iyagoona waxarna dhiig ka keenin ciidankani wuxuu ahaa mid aad u farxad geliyay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho digniina u diray cadawga gudaha iyo kan dibadda sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fariin adag u direen inaan madaxweyne Soomaaliyeed laga ogolaan doonin inuu muddo xileedkiisa kordhisto oo laga rabo mid walba inuusan isku ceebeynin jidkaasi wayna soo xirmatay waxaana lagu soo afjaray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo madaxweyne dambe mar kale lagama ogolaanayo muddo kordhin xoog ahi waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed u caddaatay in ciidamada xoogga ay yihiin kuwa ay isku hallayn karaan marka ay xaaladda adkaato marka laga reebo xoogaa yar oo dhuuna qaatayaal u ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iminkana ag joogo daawade haddaad u haysato in la dulminayo farmaajo oo uu qof wanaagsan yahay xusuusa dhacdooyinkani kow xilligii uu ra'iisul wasaare ahaa oo xoog looga qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha laba jaaliyadda Soomaaliyeed baafulo oo uu diiday inuu xilka wareejiyo markii laga guuleystay kadibna ay halkaasi ku burburtay jaaliyadda oo dhan saddex iyo maanta uu xilka ka dhammaaday saddexdii bilood ka hor welina aan la aqoon goorta uu bannaynayo xafiiska isla markaasina uu isku dhejiyey doorashadii ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyntii farmaajo waxaa u muuqda ruux ay khasab tahay in fillada xoog looga saaro waxaana qalad weyn oo la galaya ah in mar kale loo ogolaado inuu dib dambe siyaasadda Soomaaliyeed uga shaqeeyo ama loo igmado xil muddeysan kadib markii uu burburiyey aaminka ah inuu xafiisyada wareejin karo marka ay muddo xileedkiisa dhammaato si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo aad ayay u baratay wuxuuna caan ku yahay in xafiis uu isku dhejiyo isla markaasina laga qaadi waayo si kastaba ha ahaatee mar allaale markii xafiiskaasi uu banneeyo ummadda Soomaaliyeed neef weyn ayaa ka soo fuqaysa
دينا عكلا دولد فدرالك صوماليا يا شيك تي إنيسان وح شقو آهي سكول لحين كيس كدعوات دبادة صوماليا اي يالا محكمة عالمي هي عدالة دا اي سي جي اي حرير كدبلوماسي ديد اي كينيا او اي ديبو سو عليسي عارين تاني ايا كدن بيسي كدن مركي ساعده اي قدن بي اي صوب بحين ورغ لغو فافين اي براها بلشد اي ورباهين ندا قار او شيك اي ان لبادة دل اي كيس كبادة كغاريان حال كبحسن محكمة دا اي سي جي او اي جر ودين كتاي دولد قدر وررقاس ايا انتاسي كدر ايا انفرماجو تاق اي دوحة حال kaasi oo uu kula kulmi doono uhuru kenyatta si heshiiska loo saxiixo hase yeeshee ra'iisul wasaare ku xigeenka xilka si haya ee Soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar oo sidoo kale hoggaaminaya ergeda Soomaaliya ee maxkamada ICJ ayaa sheegay in kiiskaasi ay maxkamada go'aan ka gaari doonto fadlan dib u daawar keeni hore ee calan sida media xog xasaasi ah taliyaha guud ee booliska Soomaaliya taliye xijaar oo raali gelin buuxda siiyay مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود تليا عيدن كبوليس كصوماليا سرية قاس عبدي حسن محمد حجار او اي ويليان تليا كوحيقينكا ايا افهايينكا عيدن مدى بوليس كصوماليا ايا هو جيسا كبوغدي مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود كولان كاسي ايا وحا لوغا هدلي دورة شدا سوقي دا امنيغا مشرحين تا ee xilliga doorashooyinka sida lagu sheegay qoraalka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed halkaasina raali gelin lagu siiyay Xasan Sheekh Maxamuud waxa sidoo kale kulankaasi looga hadlay fulinta qorshayaashii amniga ee dhawaan ay gaareen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho loogu saaray ciidamadii badbaado qaran taliyaha booliska iyo ku xigeenadiisa ayaa sidoo kale ka cudur daartay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo in aysan ka jawaabin eedeymo uga timid midowga musharaxiinta xilka madaxdinimada Soomaaliya ciidamada booliska gaar ahaan kuwa loo yaqaano harmacad ayaa horay uga lug yeeshay weeraro ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka oo uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho inkastoo ciidanka harmacad ay hoos tagaan booliska haddana waxaa si toos ah loogu amraa madaxdooyada filla Soomaaliya oo ay fuliyaan amarada ka soo baxa iyada oo badankooda loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeya gaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa 4 bishan soo saaray amar ku socdo ciidanka oo muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha ay qaban karaan taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliska in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee marxabeen iyo qosol ayaa halkaasi ka dhacay xabadka ayay isa saareen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raali gelin iyo cafis weyn laga dalbaday si kastaba ha ahaatee halkaasi ayay isku cafiyeen dhinaca kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ay wuxuu kaga hadlay arrimo ku aadan dib u soo nooleynta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in arrin lagu farxo ay tahay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo ah kuwa daris ah sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu soo dhaweynayo dhexdhexaadinta iyo dadaalada ay waddo dowladda Qatar waa war farxad leh dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya waxaa sidoo kale jeclahay inaan soo dhaweeyo dadaalada dhexdhexaadka ahi ee dowladda Qatar Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo haatan ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ayaa xusay in tani xoojinayso ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si loo xoojiyo ganacsigeena una guda galno geedi socodka horumarka waxaa lagama maarmaan ahay in dib loo nooleeyo xiriirkeena diblomaasiyadeed ee aan la leenahay adduunka ayuu hadalkiisa sii raaciyay mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii labada dal kaas oo horay u go'ay dabayaaqadii sanadkii hore 2020 kadib markii ay dowladdu ku eedeysay Kenya inay faragelin xooggan ku hayso gudaha arrimaha Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle oo ku laabtay magaalada Jowhar madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudilaabe oo todobaadyadii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle Cali Guudlaabe ayaa waxa soo dhaweeyay wasiirro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweyne Cali Guudlaabe ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan dadaalada xakamaynta fatahaadaha magaalada Jowhar isagoo ugu mahadceliyay maamulka gobolka iyo wasaaradda beeraha dadaalada ay ku bixiyeen xirista daadadka fatahaadaha wabiga Shabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudilaabe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga qayb galayay shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xalinta qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa xusid mudan in madaxweyne Cali Guudilaabe ilaa iminka la caleema saarin
waxaana loo diidan yahay gabi ahaanba inuu tago gobolkaasi hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne cali guudlaabe ayaana la ogeyn waxaa ilaa iminka ugu dhegan yahay in la caleemo saaro waxaa laga yaabaa in beledweyne uu ku dhegay in lagu caleemo saaro laakiin waxaa ka soo horjeedo jeneraal xuud oo wacad ku maray diyaaraddii soo qaada in uu gubi doono